السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. هاكون مشغول ان هانا كل من وقتي جاجا ان ادتك اشيغ حديث ان تهي قف يعنى مقف ونكسن صوبتو ادتك قاكود ما مقلان الا وحي غبان ان مقلا ما هاني دتك قاكود وح والبوي اكان الا وح ونكسن ما هاني muhiimada ma ahan sida dadka ay ku arkaan laakiin muhiimada waa sida adiga nafsadaada aad u aragtid aamin qiimaha nafsadaada markaas ay dadka ku aaminayaan ii aamin qofkii raba inuu ku soo dhawaado uu ku soo dhawaanaya qofkii raba inuu ku arko uu ku iimaanaya qofkii raba codkaaga inuu maqlo uu ku soo wacaya taa oo dhan kuma xeerna duruufaha iyo qofkii inuu mashquulsan yahay laakiin taa oo dhan waxay ku xirantaa waxay tahay muhiimada qofka uu leedahay iyo booska qofka aad u taagan tahay adiga isqadiri adiga isqiimay kor isku qaad kaas ay dadka ku qiimeynayaan kor ku qaadayaan muhiim. Asalaamu calaykum.